maalmihi u dambeeyay magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa ku soo badanayay dhacdooyinka dilalka qorsheysan waxaan hadda ku suganahay degmada Dayniile oo ka tirsan 17 degme ee gobolka Banaadir maamulka degmada waxay noo sheegeen xalay saacadu markay ahayd 7:00 habeenimo in markaasii ee degmada Dayniile lagu dilay ee nabadoonka deegaanka Buurdheere oo lagu magacaabo ee Cabdi Xasan ee Cabdi Kadood iyo markaasii askari deegaanka markaasii ka tirsan oo la joogay waxaana sheegeen inay dileen rag ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab waxaana lagu sheegay maamulka ee degmada noogu qiyaaseen in ragaasi ay gaarayeen ku dhawaad 15 ruux kuwaas oo watay ee sabanne iyo BKM ay ku soo weerareen nabadoonka iyo sidoo kale askarigaasi la joogay meedkooda ayaa loo qaaday saaki mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada caasimadda Muqdisho maamulka degmada waxa ay sheegeen goobtii falka waxa ay ka dhacay in gurmad isla markiiba ay ka sameeyeen isla markaana ay garab ka helayeen laamaha amaanka gaar ahaan taliska booliska dhinaca qaybta galbeed iyo sidoo kale taliska nabadsugida ee degmada waxa ay hadda maamulka sheegeen sidoo kale in ay gacanta ku hayaan ragii markaasii weerarka soo geystay oo sida ay tilmaameen Al-Shabaab ka tirsana kuwaas oo 15 kor u dhaafay gaarayay waxaana ay sheegeen in hal laga dilay halna dhaawac u yahay halna markaasii oo nool gacanta ay ku soo dhigeen halka kuwa kalena ay sheegeen goobtii falka ka geysteen in ay markaasi ka baxsadeen waxa uu sidoo kale xogeyaha degmada Dayniile oo goorsi horeysay la hadlayay warbaahinta dalsan oo inoo sheegay in sidoo kale ay ku raad joogan dadka ama shakhsiyaadka sidaan oo kale falalka amaanka la digo kuwa ka geysanaya degmada Dayniile ee gobolka Banaadir xalay abaare koodi habeenimo saaq dhexe xilliga dadku ay jiifteen ayaa jabhad ka tirsan ururka qabaarij Al-Shabaab oo soo weerareen xarunta Buurdheere halkaasna waxay ku soo wareereen guriga nabadoonka oo nin lagu magacaabo Cabdi Xasan Cabdi Kadood iyo askari deegaanka oo isla joogay labada nin meesha ayay ku dhinteen nabadoonkii wiilka la socday sidoo kale waxay afduubteen wiil asiga oo sodog u yahay waxay qaateen gaarigiisii kadib ciidamada gurmada oo degmada ka baxay oo dhibaatada ku baxay ayaa waxaa koriyay mid gaarigii ciidankii ayagii shaqaaqa dhex martay iyo mataqaanaa asxaab israasaasiin kadib waxaa noo suurto gashay inaan gacanta ku soo dhigno mid mid ah oo ayaga ah iyo mid dhaawac ah asigana waan haynaa xarunta degmadu yaalla iyo mid kaloo nool asigana oo saaka aan qabanay intaas waa dhibaatada dhacday ka maamul ahaan waxaa xalana la hawlgalay hay-adaha amniga degmada ka shaqeeyo ilaa adigu 9 saac 10 saac oo subaxnimo nagu gaartay inaan hawshaas qabanno waan haddana meedadkii iyo dhaawacaydii hay-adihii ee qusaysay oo amniga ku wariyay wallaahi dee yaa kala wax weerara waa la is yaqaanaa habeenkii wax ciddad wax weerarto taas ma idaa qarsan uma baahnaba in la isweydiiyo waa ururka Al-Shabaab waa ninka aan qabanno wareys aan ka qaadnay xogta san ku heynaa ilaa 15-16 qof oo gaarayeen oo warbixintan aanan waxaan noo sheegay inay ka yimid meesha la yiraahdo Basra in laga soo diray howlgalka loo soo diray waxa ay ninka soo qaadi jiray nabadoonka Faadumo Cabdiqaadir Radio TV ga dalsan Dayniile